مدرياش شرفت لي وايد السلامي سلام كدب وحان كسعنا سيد غرشي نوعها أو شنتريس كي نوع عديد وحان سربا إنان كلن كي كان كوري مرحلة دكوبات كساب سنة عن وربحنتا يسوع جدي ما وحك بدل كأن كسو بندقني أي نور سؤاله دو عن ربا إنان سيد دك دك أنا وقت قالوا بين إنان دول مرة سجال حل بانا با با أرى هل كان كسو جدي سي أو غاركوت سؤاله نويدين حلبان عبد الله محمد علي الغوري اسو افكار مهمه ايو سو جيدي لكن سؤال توسع انا مو الدين سنتر عبد الحكيم مع احمد وحو نويديي سؤال لحريرتا حلبان كو انه وحو سو جيدي لفتركيسو حلبان كو انه هلي كرو فرصد لبات ماركي 18 دقيقه كما في الله وانه فرصد لبات هلي كرو arinkaas habraaca oo ah nidaamka aan isticmaaleyno ama xeerosaadka aan adeegsanayno markii aan dooda dibeegista dastuurka ku jirno wuxuu jideynayaa in xildhibaanku uu hadba shintiriska dooda ku qoran ee qodobo muayyin ah maalintaas ajendaha looga hadlayo inuu 10 daqiiqo leeyahay taas macnaheedu ma aha cutubkiiba inay 10 daqiiqo tahay لكن maalintaas inta ajendaha ku jirta ayuu toban leeyahay hadii gudoonku uu arko si waafaqsan habraaca in waqti dheer la siiyana awooda gudoonka ayay ka mid tahay waxa kale oo xildhibaan senator abd al-hakim baal ahmed nawidi su'aal la xiriirta sida soo jeedimaha ay ku iman karaan aan soo jeedimaha oo haddana hor yaala markii xildhibaanku rabo ama xildhibaana rabaan inay wax ka bedelaan isbeddeladaas xildhibaanadu waa soo jeedin karaan markii la gaaro marxaladda saddexaad si waafaqsan qodobka shanaad fakhrada saddexaad ee habraaca marka lix dalool hal dalool oo afartan iyo shan xildhibaan oo golaha shacabka u dhiganta iyo lix dalool hal dalool aqalka sare oo u dhiganta sagaal senator waxay soo jeedin karaan soo jeedimaha hadba ay rabaan nidaamka loo marayo soo jeedimahaasna habraaca ayay ku caddahay xildhibaan kooshin isagu waqtiga ayuu dhaliilay inuu yaraan karo arrinkaasna dabcan waa su'aalaha soo noqnoqonayay su'aalaha ugu badan arrinka 10 daqiiqo inay yar tahayna waa ka hadliyey arrinkaas marka shintiriska iyo waqtiga kooban la xiriira waxaan isleeyahay gudoonka iyo golaha si guud ayaa xal loogu heli karaa waqti mucayina oo inaan doodan ku soo dhameyn aan ku khasbannahay ma jirto hadba sida ay nala gasho ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa xildhibaan cabdirasaaq xusul wuxuu ka hadlay isagu maqaamka caasimadda muqdisho oo aan doodeedii la gaarin waxaan filayaa dooda maantay oo cutubka koowaad oo qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad had su'aashiisu halkaas ayay dhici doontaa doodii maalin hore kama mid ahayn marka su'aashiisa waxaan filayaa inuu maantay ama ku soo ceshan doona ama jawaabaheeda maantay iyo su'aalaheedaba la wajihi doono xildhibaan cabdiraxmaan cagweyne isagu su'aal inama weydiin talooyin muhiima ayuu soo jeediyey xildhibaan yuusuf gabaadiid habraaca ayuu su'aalo inaga weydiiyey sida ay codayntu ay u dhici doonto iyo arrimaha mabaadi'da cutubka koowaad ku qoran oo qodobka 302 wax ka bedelkooda ayuu wax ka bedelkooda la xiriira ayuu wax inaga weydiiyey iyadana cutubka koowaad maanta doodoodu furan tahay ayay ka mid noqonaysaa doodii maalin hore kama mid ahayn arrimaha wax ka bedelka mabaadi'da la xiriira cutubka koowaad dhan inuu mabaadi' yahay iyo in qodobka saddexaad ay mabaadi'du ku kooban tahay su'aasha xildhibaanka waxaan u malaynayaa iyaduna dooda maanta furan oo wax ka doodista wax ka bedelka dastuurka maanta furan cutubka koowaad halkaas ayay dhici doontaa xildhibaan maxamed abuukar isaga waqtiga in la kordhiyo ayuu soo jeediyey xildhibaan suge isagu su'aal inama weydiin talooyin isaguna soo jeediyey waxaan filayaa inaan dul maray
si waqtiga uga faa'iideysano waxa uu yiraahayaa senator Saciid Cookisi cutubka qod ajendaheena maantay oo ah inaan bilowno marxaladda labaad oo qorshaheedu yahay cutubka koowaad inaan ka bilowno qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad senator Saciid uu ka horay imaho qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad oo maantay ajendaha 14ka bisha February senator Saciid uu ka inoo dulmari doona kadibna waxaan bilaaban doonaa waxaan filaa inaan ku soo afmeernay marxaladdii koowaad doodii maalin hore qabyada naga ahayd inaan halkaas ku soo afmeernay marxaladda labaadna ay maanta inoo bilaabanayso cutubka koowaadna inooga bilaabanayso waa mahadsantihiin.